guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada ardayda ah ee maanta imtixaanka maraysa. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa maanta si wadajir ah u daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. imtixaanka ayaa sanadkan looga fariistay 114 goobood oo ku kala yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo magaalooyinka gobolada dalka, waxaana u fariisatay arday gaaraysa ilaa iyo 33,700 arday. imtixaankan wasaaradda waxay qaadaysaa sanadkii 9aad. wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay imtixaanka iyo goobaha lagu galayo iyo inta arday ee galaysa. saaka waxay noo tahay subax kale oo farxad weyn leh in ay guul noogu soo dhamaatay hawshii sana dugsiyeedka 2022-2023 oo maanta aynu bilownay imtixaanadii fasalka ugu dambeeyay ee dugsiga sare. imtixaanadu waxa ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan, waxaana ka qayb galaya 33,700 arday. waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba si guul ah inuu imtixaanka uu ugu dhamaado. waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego dadaalka weyn ee ay galeen wasaaradda waxbarashada howlwadeenadeeda, bahaweynta waxbarashada qaybaheeda kala duwan, maamulayaasha iyo macallimiinta si loo hubiyo hufnaanta imtixaanka uu leeyahay. waxay ka soo bilaabataa in marka horeeto habka kaydka xogta ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay laga hubiyo ardayga imtixaanka galaya inuu sooyaalka waxbarasho ee loo baahnaa uu soo maray, shuruudahana uu soo buuxiyey. waa hawl aanan bilaaban usbuuc iyo 2 usbuuc, bil iyo 2 bil, waxa ay mararka qaar soo socotay sanado ilaa la hubiyo ardaygan imtixaanka galayo horta dugsigii dhexe sanadkuu ka soo baxay, 4tii sano ee dugsiga sarena ma soo dhigtay. sidaas ayaa ardayga lagu siiyaa lambar oo central ah oo macluumaadkiisa oo dhan ay ku jiraan oo loo yaqaano roll numberka. sanadkanna sidaan hore u shaacinay roll numberka waxaa laga joojiyey lacagtii wasaaradda waxbarashada ay ka qaadi jirtay oo ardayda Soomaaliyeed bilaash bay ku qaadanayaan. mudane ra'iisul wasaare, waxa aan jeclahay halkan inaan ka sheego dadaalkaas weyn ee la galay. waxaa maalmo dhoweyd soo baxayay cabashooyin ka imaanayay dadka qaar maalmihii ugu dambeeyay ah, laakiin wasaaraddu xil ayay iska saartay in arday kasta oo Soomaali ah oo cabasho qabo baaritaan lagu sameeyo. guddi baanu u saaray, baaritaan baa lagu sameeyey. waxa ugu muhiimsan baaritaankaana waxaa weeye in la hubiyo sooyaalka waxbarasho ee ardaygu uu leeyahay inay xaq u siinayso inuu imtixaanka shahaadada uu galo. markaa guddigaas baaritaankoodii way dhammeeyeen. ciddii xaq u yeelatay imtixaanka inay gashana maanta ay u fadhisaa. ciddii kaleeto ee aan u yeelaninna suuragal uma noqonayso imtixaanka inay galaan, iyadoo aan ilaalinayn hufnaanta imtixaanka iyo ilaalinta nidaamka waxbarashada dalkeenna. waxaa mararka qaar inoo soo baxayay xadgudubyo ka imaanayo dugsiyada qaar ama dad howlwadeenno ka ah dugsiyada qaar iyo howlahooda. kuwaasna waxa aanu caddaynaynaa inaannu la xisaabtamayno haddii ilaahay yidhaahdo. bulshada aan wakiilka ka nahayna aanan oggolaanayn isdabamaris in lagu sameeyo. waalidiintana waxaan ka rajaynaynaa inay garab nagu siiyaan inay hubsadaan carruurtooda inay dugsiyada saxda ee dhigtaan iyo inay leeyihiin raqamka diiwaanka xog kaydinta wasaaradda waxbarashada oo uu leeyahay arday kasta oo dugsi soo gala laga bilaabo fasalka 1aad ee dugsiga ilaa iyo fasalka 12aad. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo awood badan geliyey, xoog badanna saaray in ammaanka imtixaanka iyo ammaanadiisaba la sugo oo maanta kumanaan iyaga ka mid ah ay gobolada iyo magaalooyinka dalka joogaan. sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay
ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka isagoo sheegay in xukuumadda door muhiim ah ay ka qaadan doonto kobcinta waxbarashada dalka. si dhow baanu ula soconnay hawsha ka socota wasaaradda waxbarashada xilligii hore dawladdii hore tii ka horreysay ilaa tan ama geedi socodka waxbarashadaba waxaa hubaala maalinba maalinta ka dambaysa in tayada waxbarasho ee uu helayo muwaadinka Soomaaliyeed ay kordhayso. waxaa hubaala in tayada macallimiintu iyo tiraduba ay kordhayso sida aad ogtihiin in dhawaan la qaatay 3,000 laguna tala jiro in 10,000 oo kale la qaato. waxaa hubaala in fursadaha waxbarasho ama scholarship iyo xirfadaha kala duwan ee uu muwaadinka Soomaaliyeed baran karaa inay maalinba maalinta ka dambaysa isa sii bedelayaan lana jaan qaadayaan dhaqaalaha adduun ee hadda jira. walaalayaal Soomaali meelay joogtaba waa inay ogaato aayaheenu inuu ku xidhan yahay sida aynu u dhisno khayraadka dadkeenna human capitalka waxaan la yiraahdo. markaas baynu kalluunkana daban karnaa oo iib geyn karnaa, beerahana falan karnaa, tamarna dhalin karnaa, wadooyinkana dhisan karnaa, cimilada isbeddelkeedana la falgeli karnaa, adduun weynaha iyo dalalka dhigeenna la tartami karnaa. waxaan rabaa inaan halkan bogaadiyo ugana ducayno da'yarta maanta waxaan u maleynayaa 33,000 iyo 50 goobood oo dalka ah 114 goobood oo dalka ah ku gelaya doorashooyin ku gelaya imtixaanaadka in aan halkan uga ducayno dhiiri gelinno garabna taagannahay markay ka baxaan imtixaanaadkana sidii ay waxbarasho heer sare u sii wadi lahaayeen waa qorshayaasha diyaarka nooca. waxaan rabaa inaan si gaar ah maanta fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celinno muwaadin walba Soomaaliyeed oo doorta inuu macallin noqdo. sida ay oran jirtay heestii macallinku waa waadiga waraabinaya maskaxaha dhalinyarada. waxaan rabaa macallin walba oo maanta taagan oo sixi doona oo ilaalinaya oo barbaarinaya ardayda Soomaaliyeed inaan u mahad celinno xuquuqdooda iyo xaqooda iyo noloshoodana sidii loo kobcin lahaa loo bili lahaa laga shaqeeyo. guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada ardayda ah ee maanta imtixaanka maraysa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. imtixaankuna waa furay. Abuukar Maxamed Kanaan, VOF TV, Muqdisho. isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhaqaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. waana isbitaalkii ugu horeeyay ee laga hirgeliyay deegaanka Gubadle badqabka bulshadeena waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.